nabaday kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka diiradda oo si toos ah uga socotaan telefishinka CBA. Barnaamijka maanta waxa igu martiya Professor Cabdi Cali Jaamac oo ah aqoonyahan ku xeel dheer arrimaha siyaasadda isla markaasna barasare ka ah jaamacadda Hargeysa. Professor Cabdi Cali Jaamac, ku soo dhow telefishinka CBA. Waan dhowahay, waad mahadsantahay Xamse iyo adiga iyo CBA iyo tiimkaaga kamaraduba. Professor, ugu horreyn su'aashan ku weydiinaya waxay tahay waayaragnimadaada siyaasadeed ee muddadii aad xilalka kala duwan ka soo qabatay xukuumadii dalka uu kala dambeeyey, maxay tahay? Runtii waayaragnimadeeda siyaasadeed iminka ma yara. Waqtigeedu waxay ka soo bilaabmaysaa markii ugu horreysay xisaabta markii horreysay la furo doorashadii golaha deegaankii ugu horreeyey. Anigu waxaan ka sharaxnaa golaha deegaanka, waxaana ka sharaxnaa xisbiga kulmiye. Markaas waxay garanaysaa waa laba kun iyo wax weeyaan labadii, soo maaha? Marka dee waayaragnimada intaa ka soo bilaabmaysa dee waa 20 sano weeyaan, soo maaha? 20 sano waxba kama dhinna. Marka waayaragnimada siyaasadeed waa xagga ilaa dowladaha hoose ka soo bilaabmaysa. Ragga qaar baa waxay yidhahdaan waxaan ka soo bilownay ilaa sagxadda. Marka anigu waxaan ka mid ahay qoladaa sagxadda ka soo bilowday, gunta ka soo bilowday siyaasadda ee aan dusha kaga imo. Marka dowladaha hoose runtii waa important qofku inuu ka soo bilaabo oo wax badan baad ogaanaysaa, xoogaal baad noqonaysaa, dhaqankaad baranaysaa, waxaad baranaysaa maamulkii oo kooban. Dowladda hoose waa maamulkii dowladda kooban. Marka runtii inkastoon resign gareeyo iska casilay markay sanad joogay, haddana way iga diiday golihii deegaanka, way iga diiday. Marka kamid uma aha. Marka si fiican baan intaan kamid ahaabade, inkastoon aan active ahayn oo aan xubin firfircoon ka ahayn, haddana dee waayaragnimadii intaa waan qaadanayay. Ilaa haddana waxaan ahaa uun nin golihii ku jira baan ahaa. Haddaan doono aan ahaadaba nin iska aan active ahayn oo runtii kasoo horjeeda si wax u wadaan, oo aan had iyo jeer maxaan ku dhahdaa kala qayb qaadan howlaha. Markaa kugu kalifay in aad xilkaasi banayso? Xilka waxay u kalifay dee markaan arkay, waxaan ku qanci waayey qaabkii loo shaqaynayay magaraas, ayaa ku qanci waayey. Marka dabeedna waa resign gareeyey. Laakiin sharciga waxaa ku qoran resignationka, is-casilaadda waa in laga aqbalaa. Dadna iyagu qodobka ka faa'iideysan yay dhahdeen waan kaa diin. Marka khasab baan ku ahaa, adigu khasab baan xilli baan ku ahaa. Cala kulli xaal waayaragnimo badan baan ka helay runtii. Marka halkaasi ka soo bilaabmaysaa waayaragnimada kale dee xisbiyadana, markaasaan xisbiga galay kulmiye. Marka xisbiyadana waayaragnimo badan ayaan u leeyahay ilaa intaa iyagana xisbiyada. Xisbiyada waan ka tirsanaa iyagana, ilaa intaa waan ka tirsanaa, si umaan ka tirsanaa. Inkastoon mararka qaarkood marar dhexeyaanan active ahayn, haddana adigu on and off marna active baan noqonayay marna active baan ahayn 20-kaas sano. Marka xagga waayaragnimada xisbiyada oo waa halkan runtii ka fahmay. Dee waxaan aan ka sheekeynayan lahay xisbiyada in badan baa saa u eegay. Waxaan arkay inaanay wax rajaa lahayn runtii. Markaan taa ogaaday in may dhaweyn, waxaan ogaaday anigu markii aan dowladaha hoose nala doortay, golaha deegaanka nala doortay, ayaan saa u eegay. Markaa raggii naga waaweynaa oon ixtiraamaynay runtii, ayaan saa u eegay. Markaasaan gartay in meeshan dan shaksiya mooyaane, inaan dan guud. Runtii dadka aad soconaysa siyaasadda way soo galeenba, inta badan waa dadkii danta shaksiga ahaa. Waa dad ku fiicnaa inay danahooda gaarka raadsadaan, dadkii ahayd inay baacabishtari noqdaan iyo shaqaale iyo waxaa noqdaan, dadkaasaa yimaada. Laakiin dadkii ahayd inay ummadda u shaqeeyaan, innaga maba soo galaanba, xilka ma soo doontaan. Marka danta guud dictionary-gooda kuma jirta baa wax dan guud la yahay. Waxaas waa self interest. Qofka siyaasiga dee self interest uu yeelan karaa, laakiin waa inuu yaqaan waxay danta guud tahay. Laakiin haddaanu garanaynba, marka wuxuu ku fiican yahay qofkaasi inuu noqdo baacimushtari. Qofka danta guud aqoon waxay tahayba, baacimushtari buu ku fiican yahay. Xataa baacimushtariga imika laga ogolayn oo social responsibility waxa la dhaho, oo la leeyahay business waa inuu yeesho, waa inuu mas-uuliyadiisa saaraa. Maaha inuu dadka u ka macaasho, waa inuu mas-uuliyadiisa. Hadda waa ninkii u banbaxay ee yidhi waan shaqaysanayaa, waan macaashayaa. Anigu muraadka bal ninka yidhahda waxaan u shaqaynayaa ka waran public, aan u shaqaynayaa ummadda, aan u shaqaynayaa. 99.99 haynba dantiisa may wax galaan ka shaqaynayn. Waxaan umaynayaa
dadkaas ay ku soo khaldameen meesha marka dadka ayay kaasa arkay markii ma yihiin laakiin hadana aniga baa rumaysan waayay markaanu xisbiyada dib aan isaga taagay golaha deegaanka waan iska casiray kulmiyo waan laftii waan ka gaabsaday marka waan ka shakiyay dadkiiba markii dambe waxaan arkay markii dambe anigiiba hadana is rumaysan waayay adiga waan is rumaysan inay bogt waan iyo malaahdaa isboodsiinayay ragga waaweyn sidaa maahee niyo balaada ku yar noqo hadana hadana waa adiga ku yar noqday guntii baad marka dambe soo gaadhisaaba inaanay habeenna ku seexan inay dadka guudu shaqeeyaan macalkuweyni waaweynaa baan sheegay anugu macalkuweyni waaweynaa xataa xisbi inay noo dhisaan ay noo quul waayeen xisbi inay noo dhisaan xisbiga xataa ma ogola inay noo dhisaan sidaa kale markay seelaan ka dhigtaan waxay doonayan markay seelaan ka dhigtaan meesha ku fuulaan inay baabiyaan bay doonayaan way Professor Cabdicali su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay waayahaagii siyaasadeed ee kugu adkaa ee ku soo mara muddadii aad siyaasadda ku jirtay muxuu ahaa hadaad xasuusto wallaahi intii siyaasadda aan ku jiray de waxa ugu weyn waxa weeyaan ta ugu adag waxa weeyaan tii maxaa ku jiraa kulmiyaha dambe ee markii qof aad isku jeeda ahaydeen oo aad moodaysay inaad dhan wada socotaan oo isfahansantihiin oo ma garanaysaa marka uu aad ma garanaysaa wax badan ka sheekaysateen oo waddankan aad islahayd waddankan waa wada hagaajin doontaan waxaa ka wada qaban doontaan ya markaad ogaato ugu dambeynta marka la guulaysto markaad ogaato ugu dambeynta inuu qofkii qof kale yahay uu kugula socday uu ku aamusay macnaha uu ku aamusay uu kuu khurinayay waxa laga kuu khurinayay marka waa qofku ciyaarsiinayay oo kale moogti laakiin isagu uu kaa shisheeyey ujeedu lahaa markii meeshii lagu guulaystayna uu ku baarkin gareeyey dabeedna hawlihiisii bu iska bilowday taasa igu naxdin badan runtii laakiin de haddana waa wax bini-aadamka ka dhaco waa la iskhiyaamaya adduunka nolosha caadiga xataa siyaasaddu maaha nolosha caadiga marka qofka adduu nolosha caadiga kugu khiyaamayn karo siyaasaddana kugu khiyaamay dadka qaar ba moodaya siyaasaddu khiyaamadu wata maaha waxa weeye qofka khaayinka ah ee beenalaha ah markuu nolosha caadigaaba nolosha caadigaaba yacni siyaasadda badan xarfadda badan ee khiyaamada badan ee aan daacad ahayn unbaa siyaasadda waa si caadiga qofka nolosha caadiga daacadda ku hayna siyaasaddana daacadda ku noqonaya waa saas laakiin siyaasaddu wax gaaray wadato khaayinimaahi ma jirto waa qofku qofkii un laakiin professor macnaha marka xisbi la dhisayo qof kastaa ma aha ujeedooyinka uu u doortay inuu ka dhex arko maadaama duruufaha qaar ay xidhi karayaan hogaamiyaha waqtigaasi la doorto tusaale ahaan madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu sheegay markii la doortayba in dadku fartooda ay eedi doonaan markaa ma ka mid tahay dadkii fartooda eeday ma xarbanaya kelmaddaasni anigu ma fahmaya dee waxa weeyaan un waxay macnaheedu yahay farti inaad eedi doontaan macnaheeda maan fahmin dee maogta waayo dadkii mar labaad baad ku soo noqonaysaa soo ma hadde oo haddana aad weydiisanaysaa fartoodii marka dadku se fartooda u eedaya soo dii mar labaad ku soo noqonaya dee ma garanaya haddaad ka fikirayn adugu maalintaa maalinta aad joogto iyo markaa xaaladda aad joogto aad ka fikirayso waa gooni laakiin dadku fartooda marna ma eedayaan se u eedi karaa dadku fartooda waad ku soo noqonaysaa berite waa tahay shir jaraa'id baad dhowaan qabatay bisheena gudaheeda waxaad kaga hadashay mawduucyo kala duwan mawduucyada qodob ka mida waxa uu sheegayay dalku waxa uu ku jiraa jahwareer siyaasadeed bal anagiyo dadweynahaba bal jahwareerkaa siyaasadeed bal adigoo qodobaynaya maxaa ka mid ah wallaahi jahwareerka siyaasadeed waxa uu kow ah waxa weeyaan siyaasaddu haddii aan asalkaba dee wax daaqad lahayn haddaanay daaqad lahayn oo aanay meel ay ka neefsato lahayn de marka dambe way qarxaysaa magaraas marka waxa weeyaan xisbiyadan dee aan dadkii tusin meel laga baxo iyagiina mugdiga noqday xisbiyadii dhammaantood waxa weeye waxay iskaba noqdeen xisbiyo de waa la sii wada ogyahay xisbiyo waxay noqdeen dee u dhurtay qabiil unbay u dhurteen ya oo shaadh baaba la yargelin jiray berigii hore oo annaga berigii matan nala dooranayo kale qabaailku influence bay ku lahaayeen laakiin indirect bu ahaa mu toos mu ahayn oo matalan aniga matalan intay gacantay qabteen reerku imay geyn xisbiga imay geyn laakiin si indirect iyo saameyn way ku lahaayeen laakiin berigii dhaweyto waxaa dee toos loo caddaystay baa adigii ogaaba saddexda xisbibade saddexdooda hogaanba waxay yidhaahdeen allahuma salli calaa maxamed waxay yidhaahdeen reeruhu ha noo keenaan musharax ma aqbalayno aan reerku noo keenin bay yidhaahdeen marka dadmiinis waxa weye marka maxaa idinku
بدشين اللي حسبيه وحنو سمعنا إن نظام كير هراء بدلان ده اللي يردوا ملا موجي وده كان تاريخ ليس نظام وده كفوضى مهين حسبيه أنت على سمعين فوضى مهين يدستور كيت على سمعين قضية البس هو دوري شذي قلها برلمانكا محاكم كده هذا قلها برلمان كنا بدحويني سو دوري شذي سلام كبدلا أنت هاكله نظام كدستور كان يو حلوس مي يو نظام كان حسبيه ده بدلان إنه بدلو نظام كعين كاه لهذه أضياش يون أي كيني يوم شرحينتي أو هذي بده كله هاي ساس أي مرسو ها مركا نظام كي قبل جها مركا ميت بده شيء حاتكم ده أديكم مركا نقضي عقلك عقل عصب ما ونقص يا مركا وحكوا جولي سمو عين حسبي ذني إني بدلان نظام كي قبل جها إلى الدنيا اللي يجورو أحد قرماتك إلى الدنيا اللي يجورو أنا وحقا بكسابة كم عقول صناعي مركا waxaan ku rasaynaa hawl olole waxaan ku raadada dadkii oo sinaca waxaan ku raadada haasidnimo waxaan ku raadada ay qabyaalad waxaan sumayn ku rasaynaa iyo hawl baan ku rasaynaa iyo waliba quality xumo oo xataa wax ka quality fiican ka tayay fiicna waxaan ku raadada golayaashii ay odayaashu keenay jireen ayaa ka tayay fiicna marka wax weeyaan waxaan ku raadada jawaarka la galay kale wax weeyaan imika aan ka hadlayay maalintii tashirka jaayid markii وسود وهذا يمكن سنة بقى كهاري يا سنة بقى كهاري يا إن حنكو هذا وليس كي كده عو إيشك حسب يلا بركة ترى ده ده يمكن الجلية بس كعرب على محل لقى هلا يا يمكن ده محل لقى هلا يا إن ليس كي حسب يلا هدول هدي اللي سو اللي سكنوا سكنوا عابسنا عنه وليس كي حسب يلا ده عو ربك كوني الله بيلا تنجح ده شيء كده معها شيء كده فضود معها معها حسب مع الجلية يوم على نكسة بحيه وأي سنة كهر لجها الله أرنتن وأنا هنا موقتها إن حسبيه فرما يعني أنا فرما ينين وأنا سنة كهر موقتها وتريد هذا الجلاس صوت الواحد هيا وصوت عص إلا كم وقت يدي حسبيه اللي فري محن كله حسبيه اللي وكده عي ولي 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 وقت بقى كهري عبد علي أهان رجعين تلك بعد كغبتها إن حسبيه ذا دبلو فري دانو ما داموا شركة جيتش رائد أي كشرتي قضب كلو كهل اللي حسبيه ذا وشيجي إن بولشدة أيوه الشيئين صدق هذا حسب قرآن اسمعنا كتير والله رشدو ده أنا حاجة ورشدو إنكم عندكم حرص أنا وقف بنا في غرب بنسوي شيء دي حديث ده كتغير وعيان ده لما كنا هوشة ده إسكوبضنا يعني ما كان إنكم عندكم حرصها أنا ما أنا ما هي أولا وحكوا إن فرص كريو كفوليو دي ملهي أنا لكن دتك أيان فنتي وصوتي دي فكر مركح حلو بهين دتك لكن دتك إنه مشكلة وحويان وما يبرنا وح فكر صوتي دي وحوي برتنا نقف في هذا أنا جا وحدوني مك هذا مك وح نقف فلوس دتك إنه فكر كي منه أنا يلا هذا أنا ما أنت وحدوني تهذا كفلوس ده نحن هبل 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 شو بهين يعني مركح لكن ولي لما برين دتك إنه الفكر اللي جاي بيو وفكر اللي قوقن عيو ولي لما برين أنا ومك اسمان أنا واسمان ديسي فكر بين سوق بي قارب بين كان يجوا مشخصاً وحيان يدي يستيان يدي وروحان يدي يسكت ده وحان يدي وحيان معقول هاي الناس كتور وحين معقول أنا قاضي قارب حتى كم مشخصاً محان كل هذا محان كل قف هذا الكيسوت شيء ودي محبك هادوني أنا وده كاس هذا سوت شيء أذكره محبك هادوني ما إيه العقنة كاماسين يا رأي بين كسي هذا يقول شق كوت هاي بين كويل بحي حسبي هذا يقول الدنيا هنا لفورين وصدق إحنا الدنيا خصوصا نقدان صدق إحنا هذا يسون نقدان روتين ده مركز تمه حسبيه حسبيه مركز مركز تمه صدق إحنا هذا ينقصون نقدان حسبيه ده مركز تمه حسبيه وكعيا سيد كان كوكا إيه مكبر قلنا دي حاجة شو تحقق نقصه شيء رسيد ربع سو مركز سو مركز بكبر مركز هذانا مركز هذانا وحدك دون تا أنت نيم كبر ودنيا وهذانا صار شيء كل مية إيه مكبر رامد بين سوري ندربه ده سيدي بيجي كوي منا يعنيك عصب يمسكح عصب يدل عصب يسوي كوي منا هذا حسبيه الله فري ما أنت نوبا كل بين أوراني سا أنا وايكن ما أنت وضني ما هاي أنا حد أنا وايكن كل بي أنا هاي حد أنا وايكن وعد بان هاي مركب مركب تبي حلابور كودي ما نيا محن كل هذا محن كل واحد ما نيا رشد على ما نيسا نية دادت كم حمان نيسا تبيو هدي بيو هدي تاجنا ذان قربان وقربان يروح كده لكن هالكبير سيا مبدوء السياسة دادت كوسو بندق كرنا ما دام ودل كي كشران صدق حسب قرن أو كلية بنان كهدي استاجن أنت بدن واحد كعب سقى بان باي إن هادو اللي تجي دونته، لكن شرنا شردا سياسة ذات ما داموا صدق ذا حسبيون أقدلك كشرنا مي أنا هبونا إن صدق ذا مكوك على بيران
هدو ندي مبدو ذا كو صوبان ديغان دون اي رالكو اي نسيدان كل شقية دان اي مانكان اللي وحبا صوضان اي لباتان سنان كوري ايان كسو جيري وحان وحبا الحرق صوضان بجيرو كان مكا حسبك اي مكا قبسان دونا كو دونا ها نقضي واكوبي اون واكوبي واكوبي اما هدو وفعنا دو حنو قنا ايان مورال كي سيلاني حكومة دي سيلاني مورال كاسا كما فعن اي دان سيكي نو ادب غاري كارو حسبك ادب يا دولد ادب wax kasto imi ka soo socda xisbiyadan xisbi kasto soo socda ma gaari karo dawladdi udub ma gaari karo ya imi ka ma wax laga yabaa inuu noqdo moral kan muuse kale ama moral kii siilayo moral kan muuse ee metelan ee arrimaha oo dhan lagu soo koobay ee maxaan ku raadaa meel dhexe oo meel dhexe gabiisaba la centralize kareeyay ama moral kii siilayay ahaa qof walba dhankaaga hawsha ka wad ee labada moral weeyaan wali weey imika moral kan soo socda imika wadaniyo kale haduu yimaado moralku u badan yahay waa moralkii dawladdiisa ilaayay ayuu badan yahay garanaysaa ee ahayd qof walba dhankaaga hawsha ka wad garanaysaa iska fawdada oo ekeyd garanaysaa ayuu ekeyd moogtay marka u maleemaayo in anuguna ma doonayo mar dambe inaan dewaan ka soo qayb galay filinka waa soo daawaday madax baan ka soo noqday ma xiiseynay de waa siyaarka wuxuu yahay maxan ka xiiseyn ba marka hadda dunida ku cishada filinka waa ku cishan karaa aniga waxa tagi karaa waa choice kale ma jiro laakiin ma dunida filinka ku cishado de mar ayuu qofkii laakiin da xiiseynay isla meelaha aad afar shilin ka qaadati wax laga yabaa isagu inaan kala jaceyn isla yahay gaarigana soo raac isagana marka la raac hadana waa tahay abdi aan hadii aan wali ku waxaan ku gudajinaa wareysigeena diirada od kala socotaan telefishinka CBA shirkaaga jiraa'id haddii aan dib u milicsano waxa ka mid ahaa in xisbiga aad ku biiri doonto inaad shuruudo aad ku xidhi doonto shuruudahaas waxa uu ekaayeen qaar hadda aanay xisbiyada laftoodaba aanay u diyaarsanayn haddiiba ay dhici weyday in xisbiyadu aqbalaan shuruudahaasi maxaa adiga kuu qorshaysan in inaad kaga gudubto horta ku saxay aniga ma hadda anigu ilay waxbay ugu fariimaya adiga iyo dadka kula socdaan ba adiga iyo dadka kula fikirka ha aniga waxbay ugu fariimaya هذا كل جاي هاي لكن أنا جاي دوت كوكا على سان فكر كان هاي ترى ما في شيء كيس ماي أنتي إما كوكا على أنتي شركة اللي ترى إلى اللي يستي هذا تدور أنا كوكا على بيت إلى صح تدور إلى صح اللي بيت قبل ما بدي أسيا هذا اللي هو بتشو مع قال لي بتشو أعرف إن دريك كان اللي بدري تهاي جبوه سيد قفك قبيا أو قبيو مارك وارك دري تهاي يعني حالة تهاي ما كنا قبيا جبوه شركة اللي ترى تدور الواحد هذا سيد قبيا جبوه حقه أما هاس بوه حقه qofka halka xanuunaysa oo kale ayuu shirkaagii jiray baa wax qoyna marka hadda dad badan oo aanan sarag iyo dad badanna sheegaysa waxaan aaminsanahay maanta sida ninkaagu aaminsan yahay inuu dareen dad badan oo aan gaari karin shirka jiray taasoo ta shirka jiray inuu taa daaraa dad badan baa ka helay anigu kaleysa waan raacinay oo igu yiri waxaad nool xoqday halkii nacunaysa ee maxa waay xaalad taagan baahayd duruuf taagan baahayd xisbiyadii waqtigii ka dhamaanayo nimankii oo soo taagan oon doonaya inay tagaan maxaan ku dhahdaa dee xisbigii kulmiyo intuu jiray gaar ahaan kulmiyihii koowaad iyo kulmiyihii labaad isku dar iyo kulmiyaha labaad ba isku dar gorajadii somaliland dhulka gashay ya oo dadku xataa ilaa heer ay gaareen dhalinyaradu ay dhahdaan 30 sano ayaynu magaraysaa ay sidaan unahayne goobeynu ka baxaynaa niyad jabaan oo runtii caqli celintooda sidaan ugu caqli celin lahayn iyo sidaan u qancin lahayn ay waqti dheer nagu qaadatay dee cidina lacag nagu ma siiso waa markhaatiba laga wadayay facebook sidaan ugu caqli celinayna iyo sidaan horjoognay iyo sidaan ula dagaalamaynay kuwa yararkaa maskaxda ka hadaya mar kale midnaba weerar layna habay nagu soo qaaday mar kale sheekad laa laga soo gadiyo inay leeyahay afaweer iyo maxaa kuraa farbaajo iyo maxaa kuraa madaxweyneyaasha gobolka ayaa inoo heshiiyey oo weerar baa lagu soo qaaday oo qaar halka sacabkuutumeeyey ba hataa waa qaar kula jooga halka ay balaayo sacabkuutumeeyey ilaa xataa in military ahaan maxaa ku dhahdaa laguma qabsaday sacabkuutumeeyey anu garamaya halka ka geli lahay markii dambe waxa ku yidhi ha yimaadaan ciidamada sheeya sheegaysa ducir ku soo tuno halka ka gasho marka gelayaan ma dhalinyaro badan baa lagu duufsaday waa meesha waxba isbedeli maaya maxaa ku dhahdaa sodon sano bay saa soo hayd markaa dad badan baa niyad jab markay soo roqotay rajada haddana markii uu fashilmay qorshihii
وشيلة لوجت الشيلة فرماتية فواكه يدور لوجت الشيلة إما تعيون تعيون كبيرة الشيلة يمكن صنعة القشاش لكن القشاش هذا الشيلة قليل كبيرة فرماتية الحوج دونه بدنا فرماتية ومعكرا هلكن حوج وخمسين دونه أما فرستنا كلام خمسين دونه قرشلو العين لقعوي يجيب اللي مركه هري يجيب اللي الله قبته فرماتية مركه كمان سنال أيك قرشلو اسمه كميشي كم حيب أي دكتور صنعه دكتور صنعه ده ده دورشلي تمام كلا جلنا كنت يروح واحد ولا يتفاوض مركي استفي عنه حاكل هذا ده ده بي إيمان كودي سنال كنت بصنعه كنت مركي أركب بقى دورشلي برام استياو إنك صوت دورنا كنا هالك إنت دورشلي برام فدنا لكن ده هالك نسيب عشيو مركي هرا سنال لا كنت بروفيسور عبد علي كلمة أن تفاصيل ليه هذا؟ كهذا كده وين اللي مو هين قف أصلاً قف مو هين وها قف بالأول وها قف عليه قف عليه هاي وقف وقف عليه هي قف كده وين اللي marka waxa ka dhigay inuu horjo oo kale meesha uu weydiiyo adigu oo jibtay xabiis oo jibtay oo weeyo ee meesha qofka hadda isku dhacnayo qaar baa u dhigay in qof ka mid ah dadkii meesha fadhiyay jirtay journalist keen isku dhacay dabada aan maagay qofsan laakiin inta qof isku dhacay uu jibtay daaliga ma jibtay ee laakiin waxaan u jeeday waxay hor yihiin kumii hadii jeer wax kasta ka wasan jiray xagga reerada ee fikirka soo wanaagsan soo jeediso xagga uu la arag jiray مدير بعض غرزة، يعني بس ما لا مدير يدارك ويدري سما، مدير يدارك، بس ما لا ويدري أنا واحد، واحد كعامل يضل يدك هو مدير يدارك، يضل يهرب، بس ما لا عنده لوجي، بس ما لا تفكر ما لا لوجي لايد، بس ما لا كده لوجي، مركا دي واحد وين، أنا مركا قف كسيه هو يمين قف ملاوي لها، إذا كسر كلها كده كده ويلو، يا، مقرن ساعي، هقول راعي قف كرايجيس، غير بيحي. لكن فكر الشيل كنت ما مرحلة ده كان يقولي أنا قاعد أنا فكر الشيل هذا جد بسوم قيي هذا واحد مزاج بسوم قيي غير كذا بسوم قيي ما كان مهم ما قيي بس ليش كذا فرين تتسدفها ما قيي ما هي حتى حتى هذه سدف فرينا هذه بتبادل إذا ردت بكتير يا وحبي صور ليسا حمس بري هاي وقلما وحسب صور ليسا ما كان من ثالث كذا تجيب الصعود نمضى إيه حوجي ستين تجي كلية وحس بيجي هذا حس بيجي ما قيي تبغى سعودي ما لا غير الوضع ما أنت ولا سكوها فقسية هاي إنه كبير يا ما كره بينا قلت ده صومالي آه سنال لنا هام ده لكن ده لكن هو صومالي لكن هذه شيء قبيل قبيل مفكر نقول أنت حتى أنا وخط حتى أنا ده الدولة دمر وخفي في سنة لكن قبيل ومركب قدر بتشوتيبة قدر مركب تشوتيبة ده قبيل قبيل خفيف بوح لكن إنه رسين قدر قبيل و محمد ايديولوجيا احباسي غيركم ورنتي او حيوانك بيبو دي انا غيركم حيوانك بيبو بغي ابعتتكم مركز سعسي شو ما بتش يبقى سعسي هارو مركز يقول لها دقيقة هي مركز نبوها سعسي سعسي لها دم مرلو با قاربا بودين هبيك هكوڑا وناش ما وحبيها با بدن با تي ليسا حيوان با دن با تتوا نيسا حيوان با دن با تسلو ليسا دي بدنا مالين هو با ايما نيسا دعوية قاد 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 سعسي شو مركز دعوية دا سيما هارو حكينا الى سعسي شو وحبا دن با تي تتوي معنيه The last stroke that broke the back of the camel wheel. The back of the camel. مركز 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 لبعض الشيء مركز سعسيني بدروس كل مياه بس سعسيني. وحن سعسيني وحويان وحبذنا تبي
أن سلوقي رجوا وين أنا نو رجوا وين هستان احترامي ورنتي أنا أنا احترام سيدي رجوا وين أديكوا هن لها دوني إن هن كذا كذا قيس دري خلامي أنا كوه بونين أنا هاي نيت سعتي شو كنيا مدام ويسع سلادو أنا حلاه بس حلبي كله مغطى وقتها دي هرت هن كواحد لا هذا نو كل وحال هذا هم بيجا كوري قف كنت أنا هاي أنا وين هم يوضعني عشان حتى أنا هم يوضعني وجري ووضع كان يدل كان هذا حقبة تاريخ وجري وهذا هو الوضع هو هم بعلى وسلف أكتواليستيشن قف له هم بعلى حتى سيقول تشان لوفس وقف دوني سلف أكتواليستيشن إنه نفتي يستحق الشيء أي دوني قف ما كان باهي وين باهي سا ونفسه حق الشيء أنا كباهي وين نفتي ذاك وحق الشيء ما يسوى I've already actualized myself even outside the politics siyaasad boo baahneen wax la sheero wax ahay anigu waan oo banaanka jooga soo aanan ma wax laga helaa ayaan ka caansanahay hadaan doono de ninka soo siyaasiya macallinimadu kaliya inta aan inta ugu baratay wax laga yaabaa inaan ugu baran siyaasada marka wax weeyaan dadkan ay waayeen nolosha meel ay isku xaqiijiya ama ay isku soo saaraan way wax laga yaabaa inay desperate yihiin because politics ku ama siyaasadu waa meesha kaliya marka wax la yahay kama diidani inkastoo kelmadda aan jeclay hadana imka dawo iska hirgashayba walaa wish waa dhir galado iska socdaya laakiin hadana wax la yahay kan waxa ka horeeya ham hadana ham uu idin kugu jirin oo aad wadankan iyo dalkan la xajacay ka lahay ya wax weey dad badan oo imka wax jira ku jira dad badan oo weyn qana ku jira self promotion anuu laakiin waxa ku jira ka faa'iideystay inta self promotion ka ku jira wax badan bay idin qaban doonaan يا لكن ما هذا اللي حكي عليه ذكر لها وانت كنت شراه سلف بربوش بند فهودة يا وانا يوم كنت كنت وخي صور كي يجيو حان كل هذا عبد علي وعين كان يجيو واسيدا يجيو همبان لا يهيو بيلبن قاري أو ما كنت بقى يمودان كي دي كبت بعدين يجيو لبعث صدورنا دي بنا يدبا قشان دي بنا نهادان خطورة أنا ما قبر رأيك أنا وحق قفت مين هالا أمين يبا قفت بول أمين يجيو هليي مجمي أنا وحق الله ما أنت الشيء كده هليي هالكا كنت بقبيني qof la aaminaya ma jiro anigaan kula hadlayno waxaan dhisaynaa system ku dhisan maxaan ku dhahdaa cilmi oo qofna aan la aaminayn haddii qof la aamino hadaan bay naga tuuraya oo inaanu hebel haliyey saas aan ka gudubin waa marxalada inuu ka barayna dadaanu dhisanna system iswada jeegaraynaya si nacas koo dhin marka iska joogaya markuu ogaado inaan waxba samayn karin inaanu danihiisa gaarka fushan karin سيستم حسب حسابتنا أو اسمه ده شيء غريبية وأنا أقول لك اللي يحصل سبعين كريم إيه اللي سبعين and what هاي بروفيسور ضد بدن بأمسن إن بروفيسور هو كان ليه شوي بس سياسي ما دام حسبي إذا كل مية وقت بدن وقلي يدد الفرق بدن وقلي تاسي إن قيب كتها هاي إنه كان ليه شوي وقت حاضر كان سياسي ده أنت هم بأمسن تعرف demay siyaasadda xagaan uga dhigtay televisioneyn siyaasadda ka sheekeynaya oo ila bixinaya u sahaminaya saadaalinaya dadka tilmaamaya maxaan ku dhahaa kama laakiin de sadexda xisbi anigu kaliya kama niyad jabiyay dadka hore baa ka niyad jabiyay marka waa kala jaad inaad sadexda xisbi ka niyad jabto iyo inaad siyaasadda ka niyad jabto siyaasadda kama niyad jabto siyaasadda waa noloshii siyaasadda waa noloshii qof garaa siyaasadda oo ka baxay qof noloshii ka baxay marka kooraha doonaa ka ciyaar karaa anigu imka beri waxaan ka ciyaari karaa xataa hadaan doono inaan dhinaca tandiirka inaan munadir noqdo si maanta mido kale wixii maanta sidoon sameynayay afcarag waxa lagu dhahaa tandiir qofka sameynaya munadir baa la dhahaa waa qof wax hilaadiya u ila bixiya siyaasadda markaanu siyaabada ma ushaqeyna xataa fikriya ma siyaasadda uga shaqeyn karaa anugu fikriya baan uga shaqeyn karaa xataa anugu ma keliya xafiis in lay dhiibo dowladna aan idhahdo waxbaan amrayaayo waxbaan fulinayaayo gidaaraa dhisayaayo waxaa moogta kala horumarku ma aha gaaray waxa la dhisay ma aha iyo laami la dhisay iyo waxa ma aha horumarku imka dhalinyarada waxbay baratay weydiiyadii haddii imka laamiyada ugu fiican samaysano maka baynu samayn karnaa laamiyada sacuudiga maka baynu samayn karnaa laamiyada imaaraadka maka baynu samayn karnaa laamiyada suuriya haddii isu geyno wax alla waxaynu karti leenahay iyo waxaynu xoolo leenahay iska daa kuwa qaniga miyaynu samayn karnaa laamiyada khartuum suudaan ma samayn karno ya haddana wadamadaasoo dhan waxay ka mid yihiin wadamada dib u dhacsan waxay ku jiraan liiska markaanu dhaqaalaha dhigayno dhaqaalahaanu labaatan sana dhigayay waxay ku jiraan wadamada dib u dhacsan ee mutakhalifiinta ah ee laga tegey
ay ku jiraan wadamada haray bay ku jiraan marka qaar baa mooday hadii laami yahay in samaysano ya inaan horumarayno maaha waxaa loo mukulba khartuum oo kale noqon kartaa mukulba mukulba suudaan oo kale laamiyada samaysan karta iska ilow wadamada carab maxaa gura qadiga haddana wadamada dib dhacay okay si saad waxay ku jirtaa horumarku waa maxay horumarku waa bini'aadanka oo la horumariyo siyaad bare oo haystay dhagaxyo dhowo mustawihii siyaad bare in 2012kii inaan u fikirno sidii mustawihii siyaad bare inaan u fikirno horumarku haystay dhagaxyo dhowo inaan haystay maaha horumar horumar laakiin waa wax loo baahan yahay kulli meel wadooyin yar iska samaysay marka loo eego wadamada dee xataa afrikaanka iyo wadamada carabta wadooyin kale samaysana kulli wadooyin iska buura anuga garay waxa samaysan karno dhahay haddaynu lacagtaynu doonno samayno waa sawiran karaa laamiyadana samaysan karno waa arrin aan u baahnay melihii looma baahna melihii uma baahna laakiin qofna ma oran karo horumar baan sameeyey wax intuu waxaa sameeyey waxaas horumarna maaha laakiin waa wax loo baahan yahay oo daruuri ah ya si fiican professor waqtiyo fara badan waxaad soo bandhigi jirtay talooyin aad ku toosinaysa xukuumadda iyo sidoo kale dhaliilo muddo fara badan shaashada laguma arkin professor cabdicali dad badan waxay isweydiiyeen professorkii ma reerkii uu ka dhashay ayaa u tegey oo ku yidhi xukuumadda maadaama aan isku haynahay madaxweynaha arrintaa ka jooji bal arrintaa maxaad ka aaminsantay wallaahi anigu cid alla cidii tiri cid alla cidii tiri oo bini aadam oo igu tiri maqofta meelahaan ku kulanay igu yidhahda anigu maad iska daysido haatan in badan baad hadlaysay maad iska daysid qof daan iska kulanna matale si casuala si iska nasiiba iska yidhaha mooyaane laakiin cid ama reer soo diray ama dowlin soo dirtay oo intii officially ii timi igu timi waxaa iska joojiyey ma jirto oo igu qanaysay laakiin sidaan horu sheegay waxaan u joojiyey aniga iga timi waxaana aniga iga timi waxa weeyaan waxay ahayd xilligii mar kale iyo midnimo ayaa dhalinyaro badan ayaan arkay oo somalilan laga maaragtay la nacsiinayo waxaan arkay iyadoo farmaajo la buunbuuninayo hadda berigaas weyn jirtay dadka social media isticmaala way wada ogyihin soo ma jirin xilligaas farmaaja markaa la buunbuuninaya markaa madaxweyne muusa dhulka lala dhacaya iyo somalilan maaha muuse keliya maxaa somalilan ta dhulka lala dhacaya lalehy soddon sanay jirtay maxay inoo soo kordhisay maxay inoo keentay xaggee inoo wadaa waynu ku khasaaray baa laleeyahy runtii dad badbaa sacabkii garaacayo u badan dadka mucaaradka ee somalilan laakiin waxaan ogaaday in sacabku ishaysto ilaa farmaajo marka waxaa sacabkii garaacayay markaas dib umaan mar kaliya eegayo waxaan arkay ilaa farmaajo sacabku xagga dambe ka garaacaya dabadna markaasaan ogaaday inaan toobintii meel khaldan ku hayo shiishka meel khaldan ku hayo anigu muusaas lahay maxaan ku dhahaa yaro shaqoshaqe oo sharciga ku yar baraarujo waliba sharciga ku yar baraarujin jiray hada jeer iyo nidaam waxaasla barinu yar baraarugo oo kusoo noqda nidaam laakiin waxaan ogaaday ya in maxaan ku dhahdaa wiiga dambeeyo ilaa somalilan ma sheekadu ay dhaafsan tahay oo maxaan ku dhahdaa loo jeedo in dadka la nacsiiyo somalilan maxaan ku dhahdaa dhalinyarada weliba laynaga kaxaysto maxaan ku dhahdaa dabadna sidaa laynoo qabsado xagga kalena waxaa laga naawilayay dibadda isaga weerar military ayaa la lahaabay dowladaha gobolka inagu soo qaadayaan oo farmaajo ayaa maxaan ku dhaha jubbaland iyo somalilan loo qabanaya marka wuxuu ahaa mashruuc weyn oo wada socdo lacag badan baa ku baxday mashruuca kale weyn la ogaan doonaaye mashruuc propaganda ah oo weyn ayuu ahaa oo lacag badan ku baxday miyaad ogtahay iminka in hargeysadan xataa ay sheekadii farmaajo ka bilaabatay oo rag madaxii ay samaysteen cayayaankii baraha bulshada iminka maalintii wada shirka jira ayad halkan ku qabtay ismaan lahayn somalilan cayayaankii baraha bulshada ka jira laakiin rag madaxa ayaa waxay samaysteen cayayaankii baraha bulshada runtiina waxay qaateen farsamadii farmaajo waa rag doonaya adu miyaad sahayd weligaa nin baa ka soo baxaya ama qof baa ka soo baxaya halkan doonaya farsamadii farmaajo uu soomaaliya ku qabsaday inuu somalilan isaguna u isticmaalo miyaad sahayd weligaa adu ya maxaa ku kalifaya markaa taa programkii ka dambeeya adigu fartii farmaajo ma garanaysa fartii farmaajo cid isticmaalaysa haddaad aragto waddankeena ya oo self promotion wada waxaa lagu garanaya self promotion waa tiimika lagaad garata farmaajo muxuu kusoo galay soomaaliya wuxuu kusoo galay uu ku qabsaday self promotion
ugu dambeyn prof seer waan kaaga mahadcelinaa wareysigan kula yeelanayno anigiyo bahda CBA TV halgankan aad hormuudka u tahay maadaama aad sheegtay in bulsho badan ay kula fikir yihiin waqti iyo dadaal dheerna lagaaga baahan yahay maxaad iyaga laftoodaad u soo jeedinaysaa inagoo ka faa'iidaysanayna barnaamijkeena diirada dadka waxaan soo jeedinayaa inay u fikiraan si runtii marka hore inay horta ogaadaan inaan anugu iswadin aad baad u mahadsan tahay brofeser cabdi cali intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka diiraddood kala socoteen telefishinka CBA intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaad ku dhaafayaa aniga iyo martidoo brofeser cabdi cali ahaa iyo farsamadii xaaji dahabi iyo mubaarig cali iyo rabiile axmed diiriye sida ayaa maanaama